isu daweynta quraanka kariimka iyo sunnaha rasuulkeena suubana calayhi salaatu wasalaam oo bulsho badan ilaahay caafimaad ugu daray ayaa waxay u duceeyeen culimmadii kaalmadaasi u fidisay. Marka aan u daadago duluucda sheekada, waxay ku qotontaa cilaajada quraansaarka. Halkan waa xarunta quraansaarka ee Daru Taqwa ee Muqdisho. Waxaa ka soconaya shaqo maalmeedka xaruntaasi. Waxaa ku sugan bukaano ka yimid qaar ka mid ah gobollada dalka. Waxa ayna sheegeen qaarkood in ay sanado sariirta la saarnaayeen, xanuuno qaar ka mid ah isbitaalada gudaha iyo dibaddaba wax loogu qaban waayey. Ani cilaajay badan baan tagay, waxaan kaloo xaruntan ku arkay protokoolkeeda iyo qaabkeeda. Shiikhaan fiiga yar uu dadka ka qaadanayo waxaa ka badan sida ugu shaqeeyo. Waayo saddex mar camal buu dadka qur-aanka ku celiya. Qofkii weliba uu xanuun gaar ku arka wuu sii reebaa, haddana uu ku sii celiyaa qur-aanka. Dadka waayeelada meel gooni u geeyaa, caruurta xaamilooyinka meel gooni u geeyaa. Si fiican bay asagii cidda la shaqaysaba maamulkooda u fiican yahay. Allahna waxa uga baryay ilaah inuu xifdiyo shiikhaan iyo shaqaalihiisa iyo xaruntiisaba ilaah inuu barakeeyo. Markaan imaaday muddo toban beri kadib lacagta qarashka wuu iga go-ay, waa laygu saaciday wax lacaga laygama qaado. Si free oo shiikha igu sadaqaystay qur-aanku ii saaraa. Gabadhan ayaan waxaanu keenay dhakhtar keenay, shan sano baa waxaa dhuuntan laga hayay. Dhakhaatiirta waxay nalahaayeen waa tayroodka cadka la yidhaahdo. Cadka tayroodka la yidhaahdo bay yidhaahdeen weeye. Gabadhii markaan gurigii ku hayn waayey oo guriga aan keenay oo guriga aan ku hayn kari waayey, shifadan aan keenay, shifadan waxaan keenay ilaahay baan ku dhaartay, iyadan caday qabsan karin, cadayga maxaa ka tabar yar, iyadan caday qabsan karin maa shifadan keenay. Shifadan gaariga markaan kasoo rogay gacmo way laablaabnay, saanay u laabnaayeen. Shifada markaan halkan kasoo rogay halkan waxaan soo marnay iyadoo qur-aanku daaran yahay. Halkan markaan isa soo taagnay baa gacmihii saan noqdeen, caadi saan u noqdeen. Gabadhii way ila carcarartay, bedel isbedel badan bay samaysay. Cagihii iyo gacmihii way caadi bay noqdeen. Hadalkeedii caadi buu noqday, meesha iga saar, awal ma hadli karayn, meesha iga saar bay igu lahayd. Calaa kulli xaal maalinka qur-aanku waa lagu akhriyay, daawaa la siiyey, qayb la shidanayo, qayb la cabayo, qayb dusha la marsanayo. Gurigaan geeyey habeenka hordeed caadi bay ahayd, 7 casho baan qur-aanka lagu akhriyayey, caadi bay noqotay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Haddana waxaan ugu soo celiyey mar labaadan jeekan kale ugu soo celiyey. Waxaan keenay qolyo badan oo xanuuno dhakhaatiirta lagala soo daalay oo dawooyin u socdeen oo xanuuno baan keenay. Qolyo kaleyona xanuunsanayo oo sixir iyo guriga loo dhigay baan keenay. Alxamdulilah sheekhana ilaahay ugu soo dhibi shaqaali iyo xaruntiisan. Intaasi kadib waxaa jirtay fiidiyooyo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada wareegaya, taasoo qayb ka ahayd hadallo ka dhan ah maamulada cilaajada qur-aanka ee gudaha dalka. Xaaji Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli waa maamulaha cilaajka qur-aansaarka ee Daru Taqwa. Iyagaa jika adeegsada midkiska meelaha lagu tumo weeye, meelaha sixirka lagu isticmaalo weeye, iyagaaba sixirka wataba dadka meesha imaana iyagaa jika ku jira sixirka ayaa u adeegsaday leeyihin. Ilaahay baa nagu dhaarshe kalaamullah aan akhrinaya, dadka qur-aan baa saaraya, iyo sixir baa aniga wataa. Meel wada galaysa? Gabadhaa muslimiinta haddii dhibkaysa ma arkaysa? Kuwa ka qarsoon oo badan maalin walba indhihiina aragtaa. Dhibkaasaan dadka ku dhex jirnaa, saaxiriintaas un dabac dhigaynaa, jikayna la dagaalnaa dabac dhigaynaa, meesha maanta lala duceyn lahaa war kuwa ummadda u qidmeynaya kheyr allah siila dhihi lahaa haddii annada lacaynaa ka waran. Hal masalaa nii sheega dadow ili kana maqla, waxaa ilaahay oo magaciisa ku dhaaranaya waa wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi kalaam ilaahay waxaan ahayn haddaa dadka ula soo baxa ilaahay ay qabto ilaahayna markhaati jistay war danniga iskada war ilaahay kaya qof oo muslinaa tahay waxbaa la ii sheegay dad ha ku xukmin waxa ka dadka ku ii sheegay ha ku xukmin kaada ii imo waxbaa qalad iga dhacaya culimmadeedii baa tihiin waa nii baahannay na hagaaji oo naga saa wixii naga qaldan laakiin annaga inaad sixroolo nagu tilmaamto jin baa adeegsana lagu tilmaamto ilaahay baan markhaati gashanaynaa ilaahay waana kugu dacweynay ilaahay waana kugu daynay haddaa annaga sifadaa nagu sheegta annaga aan leynahayna ilaahay ummadda ha naga qabto amin haddii aana lahaynna ilaahay baan kugu dacweyna qiyaama adduunya aakhira ku waysanna. Diinteena Islaamka maxay ka qabtaa in qof muslim ah loo gafo? Sheekh Cabdulxay oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa iftiiminaya. Arrinta ku saabsan mararka qaarkood waxaa dhacda waxyaaba dadka yacni khilaafaad ku keena oo ay ka mid tahay in ama la istuhumo ama la isku been abuurto, oo ay ka mid tahay maalan qofkaas ama sixirku ku shaqaystaa
ama qofki asagoo isfiisoo oo yaani u yiraahdo waxyaabo noocaas oo kale ah ayaan daaweeya waxyaabaha soo dhan waa waxyaabaha keena khilaafaadka bulshada dhexdeeda diinteenuna yaani ma ogolo in qof yaani wuxuu sanahay lagu sheego qof walba waxa uu ku hadlaayo ilaahay agtiisa way ka qoran yihiin waa la xisaabinaya ilaahay wuxuu leeyahay ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كانوا عنه مسؤولا وحين راعين واحد أنا قان ولاهين مركو حيابها دتكو أنا قان تقولهين إنه إلى تهي تهم الله جيابه إنه قف قف كل وكتهم أيه وكين كرتا إسن عيب يدتك إنه إسن عان تاسو حلوجة بتبادي كرا قف الباء إنه إلى هيك عب صلا ودتك إنه بتجليه قف كمسلم كربت أنا وقف كعرب كيسة يجمعه سلا جنا بتجلو المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويدي وحيابها اتهامات كع يابها اسكو تورتورك اه وسمع الدلك اه ودتك قاركي دتك لكو تورتور عيان سي اما عرمو اي مركز ليهن اي وقت ميستان اما اي سي اي يعني ساحظة اقب بحيان وحاسو عدن دمير حماء يا كينيسا ودوينة وان يرو كوبان انت يرى كوم حال ربا سي ونكسن او شرف له ان لغو نغمو دتك انا ان لظلمين دتك انا لوحد قد بن لا اله الا الله وحده ولا شريك له لو الملك ولا الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وحار ان انا اسلام اجب الناس بورصدي ولتي waa ka soo baxay wax faraja ah oo tuur lagu sheegayo oo anjel lagu sheegayo oo barako lagu sheegayo oo baas lagu sheegayo indhayna ku arag waxaan hubnaa shiiqan in uu quraan saaray oo wax ku tiri kutena oo indhayna inta umada umada nabi maxamed oo isu soo baxay wax ku tiri kutena aan loo sheegin sharma ka xuseen warbaahinta SBC muqdisho